كدب weerarkii lagu dilay 7 qof oo orama ahaa kuwaas oo ku sugnaa degmada balad xawe ee gobolka gedo wararkaas ka laga helay isla gobolka gedo waxay tilmaamayaan in ciidamada Ethiopia ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen dhabaha dheer ee isku xira degmooyinka Doolo iyo sidoo kale balad xawo xisada saaka ka taagan degmooyinka balad xawo iyo sidoo kale Doolo ayaa la soo wariinayaa inay sababtay markii ciidamada Ethiopia xali bandow kooban ay ku soo rageen degmada Doolo ee gobolka Gedo waxayna isla xalay shir la yeesheen masuuliyiinta laamaha amniga degmada Doolo iyo kan balad xawo iyagoo ka jawaabaya in si degdeg ah looga falceliyo weerarkii lagu dilay 7 qof ee oromada ahaa ciidamada Ethiopia ayaa maamulka gobolka Gedo iyo kan degmooyinka balad xawo iyo Doolo ku amray inay keenaan dadkii ka dambeeyay dilkii dadkii oromada ahaa sidoo kale ciidamada Ethiopia ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo dhaawacyada dadkii ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkii laga fuliyay degmada balad xawe ee gobolka Gedo hay'ashee maamulka degmada balad xawe ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen oo ay sheegeen in dadkaasi loo gudbiyay magaalada Mandera maadaama dhaawacyo culus ay qabeen wararka isla saaka laga helay degmada balad xawa ayaa waxay sheegayaan in saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidamada Ethiopia ay saaka aroortii hore ku jirmaadeen degmada balad xawo iyaga oo kulan duceedyo la qaadan doona masuuliyiinta maamulka degmada balad xawo iyo kan gobolka Gedo si jawaabo looga bixiyo weerarkii lagu dilay 7 qof ee oromada ahaa 6 kalena lagu dhaawacay Ethiopia ayaa xilligan waxay doonaysaa inay qaado tallaabo dhinac walba ah taas oo cabsi gelisay shacabka ku dhaqan degmooyinka balad xawo iyo sidoo kale Doolo oo ka cabsi qaba in ciidamada Ethiopia dadka rayidka ah ay beegsadaan abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada